ogow macaana way dhageyso muxuubo waan ku maqlaa waxbaan maanta ogaaday madaxayga ka guuxi midna kaa qarin maayo haddii aad maqli weydo marwo marwo kuu noqon maayo macaanay bismilayso maran reer uma fiicna maalna kaa hakran maayo waxaad maanka ka doonto meesha aad ku arkootiyo muraad kaaga bal sheego telefishin murtaax leh madadaalo iyo daaqiyo murti aan ka helaayo macquul buu hadda yaal waa qaboojiye mid iyo macaanka ku kaydso macquul buu hadda yaal waa qasaalad wax meertiyo midabka asalkiisiyo dharka muunad u yeeli macquul bay hadda taal mashiinka cuntada idil mar diyaarin lahaana macquul macquul buu hadda yaal mukayf leedha tufaayo milicdoo kululaato kaga maarmi lahaydna macquul buu hadda yaal elektroniki samaata moodalkii u dambeeya macquul buu hadda yaal muraadkaygu wakaa hadalna hadalna kaa marin maayo abbabaay intaasi waa muhuraan iyo muftaaxii nolosheenna oo ku mataasan jacaylkee wax walbood mahoonayso hadday taalo macquul balan maanta ku geeyo marxabayna keen haddaba macquul electronics company wuxuu ku keenay dhalooyinka telefishinada smart tv tsl tv lehna frinjeerkii ugu dambeeyey ee dunida lagu isticmaalo waxayna dhalooyinka kale ugu duban yihiin dhalooyinkan kale ee lagu isticmaalo telefishinada waxaad ku isticmaali kartaa dhammaanba social media iyo waxyaabo ku saabsan baraha internetka waana kambaniga keliya sbarbatiska aad ka heli karto gudaha dalka waxaana kuu suurtageliya macquul electronics company oo wakiil ka ah kambaniga tsl tv waxaana macquul electronics company uu xarumo ku kale leeyahay caasimada iyo gobolada dalka bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan macaamiisheena sharafta leh kusoo dhawaada macquul electronic company shirkadda macquul electronic company waa shirkad u istaagtay inay idiin keento agabyadii iyo alaabihii aad ugoo baahnaydeen dibadaha sidoo kale waxay idiin haysaa alaab aad qualitygooda u sareeyo qiimaheeduna uu fiican yahay sidoo kale shirkadda waxay idiin samayn doontaa insha allahu free delivery waxaa laidiin samayn doonaa farsamadu mar walba waa idiin free alaabuhu waxay leeyihiin damaanad culus 2 sano 3 sano 1 sano ayaa u yar marka waxaynu leenahay shirkadda waxay haysaa alaabihii electronic oo idil sida frinjeeradii qasaaladihii kukaradii mukeefyadii ice cream ogoliintii alaabo yararkaa sida makiinadii qudaarta wixii oo dhan marka halkan kama maqna electronic waa ku dhammaystiran yahay marka waxaan rajaynaa insha allahu inaad nala wadaagi doontaan baahidiina annakuna aan kabi doono wixii inka qaldan maasha allah fiiro gaara waxaan halkan sidoo kale aan kugu sheegaynaa shirkadda macquul electronic company qof walba oo ka iibsada alaabo badan ama infosiyo badan la yimaada inaan sii doono abaalmarin oo ku farxi doono xarunta koowaad waxay ku taalaa suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho ama la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda idinkaga muuqda